أحمد موسى نور ياري أو أهجتوميها قبل كمذوب أمام الكبتلان أي شيء جين دولة الصومالي ودقر شيء عيد موجود بوليس وقيبة كم إذا قبل كمذوب كدومي أحمد الله الجاي ورباهين تيا شيء جين مر هراي كور هلان قرشها دولة الصومالي عيد مبضن موجود بوليس وقبل كمذوب سوي لو رأيت جود هان كدومي أي حسين بشاسة هذا السنة كان دولة الصومالي دوني سين عيد مجلس أمام الكقال كعيو أحرن تمذوب سوي قبس تجود هان قبل كمذوب أو أي سلام مولان بطلان يقل مذوب كدومي آيات المامي إن دولة Soomaaliya qorshahaas ugu magac dartay horanta gobolka Mudug isla markaasna u jeedo tahay sidii looga la wareegi lahaa maamulka Puntland qaybaha ay ka maamusho gobolkaasi Axmed ayaa sheegay in qorshaha ay wada dawladda uu san shaqeyn doonin isla markaasna uu ku soo dhamaan doono doona fashil weyn Axmed ayaa sheegay in qorshaha ay dawladdu wada san shaqeyn doonin isla markaasna uu ku soo dhamaan doono fashil weyn sida hadalka uu dhigay waxa jira qorshaha ugu magac dartay filla Soomaaliya horanta gobolka Mudug laguna doonayo in Puntland lagu xireeyo gobolka balse fashil buu haa ku dambay doona ayuu yiri gudoomiyaha gobolka Mudug mar wax laga weydiiyay waxa ay Puntland ugu jawaabaysay qorshaha dawladda ee gobolka Mudug ayuu sheegay in ugu jawaabi doonto talaabo military hadii dawladda Soomaaliya ciidamada keento gobolka Mudug ugu dambeyn gudoomiyaha ayaa xusay in qorshaha filla Soomaaliya wado uu qayb ka yahay barnaamij ay ku doonayso in kula wareegto deegaanada ka taliyaan maamul goboleedyada wuxuuna tusaale u soo qaatay ciidamada dawladda Soomaaliya ee gobolka Mudug Xamse Muuse Cabdi Xamse Dalxa Star TV